kal fadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo ka qabsomay xarunta dawladda hoose ee degmada Burco ayaa ku soo dhamaaday natiijo la'aan kadib markay ku kala kaceen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo markii kulankaasi lagu kala kacay warbaahinta kula hadlay hotel Daro ayaa sababayay halkay sartu ka qulantay waxaana mid u dul istaageen qodobada ay ku eedeynayaan maayirka degmada Burco taas oo ay ku sheegeen inuu maayirku ku kacay xeer jabin ku takrifalid awoodeed iyo dhaqaale ay sheegeen inuu mid madow ka taagan yahay taas oo ah deyn uu sii amahday maayirka degmada Burco waa sida hadalka u dhigeen kan waa aragtaan waxaan ku tubanahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco todoba xildhibaan oo ka mid ah waxaanan maanta loo ballansanaa sidaa xildhibaanka hore u sheegay kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka degmada Burco haddii aanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco kalfadhigii aanu ballansanayn maanta waan muhakinay waxaanan ku hakinay sharci jabin aanu ka tirsanayno fulinta waayo fulinta annagaa dooranay sharci dejintii degmadaanu nahay maadaama sharciga aanu dejino aanu xaq u leenahay inaanu ku dabagalno wixii ka fulay iyo wixii aanan ogeyn ee lagu darsaday waxaanu ku darsanay qodob la yidhaahdo la xisaabta ilaa iyo la xisaabtankaasi yimaadana in aan qodobkaas kalfadhigaasi inaanu furmin oo laga wada hadlin baanu ku talagalay waxaanan soo eedeynay duqa magaalada degmada waxaanan ku eedeynay sharci jabin ay ka kow tahay qaadasho deyn half a million aan goluhu ansixin laislana ogeyn sanadka waxaanu ballansanayn 2020-ka wixii deynaha aanu qaadanayno iyo wixii aanu iibsanaynaba in aan ku talagalka iyaga iyo kalfadhigaygii horeba waxaanu ku ansixinay in aanu 2020-ka wax ka horeeya aanan deyn qaadan deyntaas oo aan nalagala tashan ayaa la qaatay qodobka labaad deyntii la qaatay sifo sharci darro ah oo aan nagala tashan aan cid waxba naga ogeysiin haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ayaa lagu fuliyey qaabka loo fuliyeyna waa qaab sharci darro ah oo aan goluhu waxba ka ogeyn ta saddexaad waxaa la xidhay jidad magaalada ka mid ah oo la habaystay jidadkaasna maanaan ku talagelin inaanu magaalada annagu jidad ka xidhno inaanu jidad u furro oo u shaqayno ayaa arrinkaygu ahaa iskuna ogeyn laakiin in magaalada jidadkeeda la habaysto la xidho qeyral sharci kumaanaan talagelin wax nagu cusubna way noqotay awood maroorsi ayaanu maayarka ama duqa magaalada ku eedaynana waayo annagoo xildhibaanadii ah shuruucdii aanu dejinay sideeda looma fulin cidii nagalama tashan fadhiyadii guddiyada joogtada ah lama qaban iskuma xidhna golaha deegaanka ee degmada Burco iyo maayarka ama duqa magaaladu wax wada tashiya oo ka dhexeeyaana ma jiro qodobka labaad qodobka toddobaad guddoomiye ku-xigeenka oo ka mid ahaa guddidii fulinta ee aanu dooranay duqa iyo duq ku-xigeenka saxiixyadiisi baa la kansala isaga oo ka maqnaa guddoomiyo magaalada ayuu mulkiyada ama ardiyada ka mida saxeexay saxeexii maayar ku-xigeenka dib baa loo kansala taasina waxay noqonaysaa awood maroorsi intaas oo qodob oo awood maroorsi iyo sharci jabin ah ayaanu ku eedeynaynaa waxaanu nahay qodobka xogtii dawladda hoose loogu talagalay in aanay dabada uga bixin dhallinyaro aan ka mid ahayn shaqaalaha dawladda iyo dadkii loo idmaday xildhibaanada ahaa midna ayaa dabagal ku sameeyey shaqaalihii dawladda hoose xog badan oo dawladda hoose iyo mas-uuliyiintu ka mas-uul ahaydna dabada ayay u baxday taasina wax goluhiisa la ogaa maaha marka waxa aanu maanta idiin sheegaynaa qoladiina saxaafadda kalfadhigayagii inuu saa ku baaqday maanta ay sabti tahay 25kii bishii diseembar 2022kii golaha deegaanka ee degmada Burco waxa uu u ballansanaa uu maanta qabsanayay kalfadhigiisii afraad saasi darteedna runtii halkan waxa jooga 6 xildhibaan oo ka mid a 7 xildhibaan oo golaha ka soo kacay sababo la xidhiidha xeer jabin iyo awood maroorsi iyo runtii
كتكفل أودي يهانتيدي دولد هوسة ونصوى ديني ونقرنا إدهاس ونوغيرنا بلاسابك وساري دائما قدان مقرأيسا لحليرنا برسي شربا مرحبا مرحبا لأهذا يوغدي يماير لومرو عبد الرحمن تريكي التلفيش كوريا مقالة برعو أبكى الدهب بلاس يا عصريين تأذيقين لشركة الدهب شيل معمل موقتا شركة الدهب شيل لأيكون سوكر لسي أبليكيشن كالدهب بلاس أو كوف ديدن يا إسلام مركز لكو كوبية بمان بباهيها أذيك إي دهب دهب بي إي لأذيقين لشركة الصمتل وليبا دهب بلاس وحاتوكو استعمال كرتا دل إيه دبادة هدبا سيدي أيوه شقيني يشن كالدهب بلاس تقل أب ستور كاما بلاي ستور كاما موبايل كاغا كدب نرهادي الدهب بلاس marka uu ku soo dogo istiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha istiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali number sireedkaaga ee dahab intaasii kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara account-kaaga dahab shield in ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa أبكى الدهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبه أديكو استعمالي أبكى الدهب بلاس وحد أديك الدهب بي لعقو ودري كرتاه كنا معمولي كرتاه إن كبضان دوركم أديك إمبسا يدالك هكيني أياد سيقنا لعقو وحولي كرتاه حد كستا أديكو اللص عمكرا دمان ندغدغي ذا دمالي يديد إيه دهب إيه بانكي غاق أديكي ذا الصمتل أياد يقل كيه ليسا أبكى الدهب بلاس adigoo dhamaan ba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka ba kaga dhex shuban kara haddii kasta iyo xilli kasta ba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kasta ba ku isticmaal applicationka dahab plus